kulan wacan wanaagsan idilahaantiin baa meel walba joogtaan si walba isaga maqalka idin soo gaadhay ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah khilaaf weyn oo ka dhex qaraxay gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxaa baajiyey ama sababta baajisay maxay tahay kulankii maanta qabsoomi lahaa lagu ansixin lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya duqeymo xooggan oo dalka kenya ay ka wadaan gobolka gado xilli dadka deegaanka ay la daala dhacayaan abaaro soo jiitamaya muddo waxaa sidoo kale toh ayadana markii ugu horreysay gudoomiyaha golaha shacabka uu ka hadlay kursiga fahad yaasiin oo dib loo dhigay kadib isqaqabad iyo sidoo kale toh isku eedayn ra-iisul wasaaraha hogaaminaya kaasi oo markii dambe la xanibay in gebi ahaanba kursigaasi la shaaciyo waxaa iyadana sidoo kale toh lasoo sheegayaa in gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo mudane xasan sheekh maxamuud oo la sheegayo in ay isku hayaan heshiiska qaadka gebi ahaanna waxa uu ka hor imaaday heshiiskii qaadka ee dalka kenya iyo sidoo kaleto madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay kala saxiixdeen ee la rabay in la fasaxo bishan julaay ee sanadkan 2022 gebi ahaanba waxaa iyadana weli halkeeda kasii socdo xasuuqa iyo sidoo kale beksiga loo geysanayo saraakiishii hore ee lasoo shaqaysay dowladdii hore maxamed cabdulaahi farmaajo ugu horreeyaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleto cuqaasha iyo dhammaanba taageerayaasha iyo sidoo kaleto guddigii iyagana ku howlanaa dhismaha guriga madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo dhanka kalena xukuumadda maamulka somalilan ayaa iyagana waxa ay wadaan xil kulamo goonigooniya oo la rabo in lagu xaliyo khilaafaadkii iyo sidoo kale isorumaadkii maalmihii ugu dambeysayba dhex mareeyey madaxweyne muuse biha cabdi maamulkiisa iyo sidoo kaleto xisbiyada mucaaradka taasi oo haatan ay xiisad adag ka taagan tahay caasimada hargeysa iyo iyo guud ahaanba deegaanka somalilan waxaa sidoo kaleto iyadana aan halkan inugula wadaagi doonaa qodobo kale oo xasaasiya ee haddii ay tahay markaadi kugu wareysay barteena youtubekaad soo booqota jalalka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kaleto haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay muuqaalka sii laygaree sifa uu gaadho asxaab badan oo wanaagsan oo adigoo kaleta barnaamijka intuu socdo waxaa igu weheliya saaxiibkii santaag oon su-aalo ku weydiin doono waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleto khilaafka la sheegayo in uu ka dhex jiro madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kaleto gudoomiyaha golaha shacabka maanta waxaa loo madlanaa inuu dhaco kulan lagu ansixin lahaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya arrintaasina waxaa la sheegayaa in khilaafka dartiis uu baaqdo santaag waxaa la sheegayaa in khilaaf cusub uu ka taagan yahay jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya kaasi oo salka ku hayo ansixinta ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleto magacaabistiisa oo ay kasoo horjeesteen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka qaarkood waxaana arrintaasi aad moodaa in khilaafku haatan uu hareeyey ama uu soo gaadhay golaha shacabka iyo sidoo kaleto baarlamaanka aqalka sare laftirkiisa oo shalay daraad kulan ay lahaayeen andhehe oo la rabay in looga hadlo maqaamka magaalada muqdisho iyo sidoo kale ansixinta ra-iisul wasaaraha gebi ahaanba arrintii markii dambe ay isku bedeshay mid qabin maxay tahay khilaafkan ama maxaa kusoo aadiyay xilli dowlad curdana la dhisayo islamarkaana haatan dowladdu ayba jirtaba bil in madaxweynaha iyo sidoo kaleto gudoomiyaha golaha shacabka ay isqabtaan arrintan maxaa loo fasirin karaa maxaase la dhihi karaa haatan ama ummadda soomaaliyeed xal u ah maadaama dowlad jirto in ka yar bil haatan ay isqabatay oo maradii iyo go-aanadii madaxweynaha uu fuliyay gebi ahaanba uu ka hor imaaday gudoomiyaha golaha shacabka aad iyo aad baad u mahadsan tahay waxaan ummadda soomaaliyeedna waan salaamaynaa haddii aan gudagalo su-aashaada maalmihii ugu dambeysayba waxaa soo baxayay shikiyo waaweyn oo ay kala qabaan mas-uuliinta ugu sarsaraysa soomaaliya taasi oo lala xidhiidhinayay inteeda badan madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu isagu uu sameynahayay arrimo dastuurka ka baxsan iyo habkii lagu yaqaanay madaxweyneyaashii hore iyo qaabkii ay u dhaqmi jireen qababka duwan la imaaday isagoo markii ugu horreysay kursiga u imaadayba iyadoo xukuumaddan lasoo dhisin bilaabay magacaabis iyo xilka qaadis iyo xilka dhimis iyo xilka joojin iyo waxuun carada ka badan oo isdaba taagan marka gudoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiin badan oo maamul goboleedyadu ay ka mid yihiin arrintaasi waa ay dhaliileen waxayna u soo jeediyeen madaxweynaha in uu sameynayo boob iyo qaab aan ku habboonayn is-aaminna aan ku dhisnayn oo soomaalida maanta wax wada leh ee wax wada samaysatay ee doonaysa inay dhulkeeda taagto iyo saamilayda siyaasadeed ee soomaaliyeedba ayse ku qanacsanayn oo ay ku tilmaameen madaxweynaha inay arrintaasi sumcaddiisa iyo wada socodka iyo sidoo kale is-aaminista ay wax u dhimayso oo habkii laga rabay madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu garamaray intaasi markii haddana laga soo tago gudoomiyaha golaha shacabka
maalmihii ugu dambeeyay wuxuu ku xanuunsanaa dalka Kenya oo uu joogay arrimo isaga khaas u ah oo xanuunka uu ka mid yahay buuna uu imaaday waxaa soo ifbaxaysay in xukuumadda ama dawladda aan dhahnay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay saaday u soo gashay ba iyadoo ra'iisul wasaare la soo dhisin dawladdi uu jiro xukuumadda ay dhisnayn oo maanta firaaq dastuuri ah oo waliba lagu jiro oo maanta madaxweynuhuun bas uu taagan yahay oo uusan xukuumadda ay dhameystirnayn oo dawladdu aysan laamaheedii oo dhan aysan wada shaqeynaynin in la shaaciyay in Kenya lala saxiixday in qaadka la soo dhoofiyo oo dalka Soomaaliya uu bilaaban doono la keeni doono bisha soo socota ee July 5-teeda taasi markii ra'iisul wasaaraha taasi uu soo laaban doonaa maxaa keenay in la ansixin waayo maanta ama uu qabsoon waayo koramkii lagu ansixin lahaa ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya arrintaasi ayay ummadda Soomaaliyeed u wada hanqaltaagaysay bal sida baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya arrintaasi ay oga ficiltamaan isla markaana ay waasixiyaan bal isu geeyay ba arrintaasi maxay tahay ma khilaafkan ayay salka ku haysaa sida darteed buu u baaqday mise xanuunkii shaqada madoobe uu joogay dalka Kenya sida darteed ayuu qabsamay waay maadaama gudoomiye ku xigeenkii golaha shacabka uu haatan yahay kusima madaxweyne sidaas darteedna uunsan ay qaban karin maanta koormka horta waxaa jooga ku xigeena jooga oo laba aba jooga maanta iyo shalay iyo tikorise iyo kulamadii ugu dambeeyay ba muusan joogin gudoomiyaha golaha shacabka xubnihii loo idmaday si hayay xilka oo gadaadihinayeen oo maaragtay diyaar u ah oo shaqadii hayaba jooga xildhibaanadii waxaa muuqda weli kala aragti duwanaansho iyo arrimo dhaliilo ah oo madaxweynaha laga qabo ayaa jira taasi darteed ayaana maalmihii ugu dambeysay maama kulamadii ugu dambeysay baarlamaanka golaha shacabka ay lahaayeen koramkooda u buuxsami waayey midda maanta ra'iisul wasaarahana waxaa laga cabsi qabay in koramka u buuxsami waayo maadaama kulankii shalayto ee lagu ansixinayay in looga hadlo waxyaabo badan oo maanta baarlamaanka hor yaalay ay koramku buuxsami waayey sidaasina uu ku baaqday tana waxaa marka aad looga cabsi qabaa in xildhibaanadu ay soo xaadari waayaan sidaas darteed ayaana maanta loo baajiyey waxaa sidoo kale ta socota in ra'iisul wasaarahan si weyn looga hor imaadsan yahay oo xildhibaano badan oo kasoo horjeeda ay jiraan kuwaasi oo laga soo doorto intooda badan Puntland iyo sidoo kale gobolka Koonfur Galbeed oo ayagu aad moodid in aysan magacaabista ra'iisul wasaaraha aysan ku qanacsanayn madaxdaasi sida waliba dani khaasatan dani uu shaaciyay wuxuu shaaciyay oo maaragtay uu sheegay isagu cadaystay inaan lagala tashanin Xasan Sheekh Maxamuudna ballama ay isku ogaayeen ay uu uga baxay oo sidaas darteedna maanta uusan ku qanacsanayn qaab dhiska iyo maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca qaabka uu dawladdiisa u dhisaayo aad ba maasantahay santago aan soo laabano arrimaha Soomaalida kale tee waxaa jirto dhibaato xoogan oo dalka Kenya ay ka geysanayaan gobolka Gedo maaha tan iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud la soo doortay waa markii tobnaad ama duqeyntii tobnaad oo si daba jooga ugu socoto dadka ku dhaqan gobolka Gedo oo la daala dhacayo abaaro soo jiitamayay muddo 3 sano dadku waxay u rafaadsan yihiin ama uul daran yihiin oon iyo sidoo kaleeto xoolihii oo ka dhammaanaya subax kastana waxaa lala kortaagan yahay habeen kasta qaraxyo iyo sidoo kaleeto waxyaabo aysan u dulqaadan karin mid ka mid a goobjeegayaasha oo noo xaqiijiyay waxa uu sheegay in dad aada u tiro badan oo rayda gaadhiya 10 qof oo hal meel ah ku sugnaa kuwaasi oo reer guuraa in aysan midna ka harin arrintan maxaa loo fasiran karaa maadaama Kenya ay cadaawad weyn u qabtay dawladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintan salama dhihi karo aargudasho toosa ayay bilowday Kenya horta Kenya xilligii 5 sano ee hore la soo dhaafay iyo dawladdii ka horreeyay ba way fulinayeen oo inta badan qaraxyadu iyo maaragtay duqeymahan way dhacayeen hase ahaatee 5 sano ee la soo dhaafay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay ay fuliyaan cambaareyn bay cambaareynayeen talaabay qaadayeen meelaha qaar ciidamada la geynayay guddi baaritaana loo dirayay madaxweynaha wuu ka hadlayay ra'iisul wasaaraha ka hadlayay wasaaradaha dhan baa cambaareynayay Kenya lagala hadlayay caalamka loo soo bandhigayay labadii sano ee ugu dambeysay bay marka Kenya yay yaraatay oo tabar u weyday markaas inay arrintaasi ay qabato cabsiik marka kusoo wajahday ciidamadii faraha badnaa ee la geeyay gobolka Gedo marka Kenya waa caadadeeda hase ahaatee midda laga rabo dhaliisha ugu weyn la saarayo waa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabo inay iyadu ka hadasho arrintaasi ay ka hadasho cambaareyso Kenya maadaama saaxiib dhow ay la leedahay hadda ay la hadasho tirada Kenya arrintaada waa talaabadii saddexaad hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo bil aan dhisnayn oo maanta inta uu jooga kursigiisa la garanayo yaridiisa
waa talaabadii saddexaad oo maanta halis ku ah ummadda Soomaaliyeed. Gobolka Gedo waa duqeyntii labaad oo la duqeeyay inta Xasan Sheekh Maxamuud hadda kursiga loo dhaariyay. Waxaa qodobka saddexaadna wuxuu ahaa qodobkii la iskugu yeer safiirada iskugu yeedhay madaxtooyada ee Soomaaliland ay ku casuuntay meesha oo aan ognahay inay muran weli ka taagan yahay madax banaanideeda oo Soomaaliya maanta aysan fasixin oo ay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya. In safiir ahaan maaragtay dowlad madax banaan ay Kenya u aqoonsatay islamarkaana safiiro Soomaaliland ka socday ay goobta ay soo fariisisay, marka waa khaladkii saddexaad oo hadda dalka Kenya ay ku dhaqmayaan. Laakiin dhaliisha ugu weynan Kenya ma saarayo, waxaan saaraynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la rabaa isagu inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo sumcaddiisa iyo ummadda madaxweynaha u yahay uu difaacdo. Aad baa maasantahay, weli arrinta Kenya ayaa ku jiraaye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta waxay kala seexdeen heshiis ku aadan in la fasaxo qaadka dalka Kenya islamarkaana la fasixi doono 5 bishan July 2022. Arintaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha shacabka oo markii koowaad jawaab ku aadan arintaasi ka bixiyay, waxaana u sheegay in arintan aysan marnaba suurtagelin, xataa heshiis kasta oo la galo waa in la keeno, ayuu yiri golaha shacabka. Arintaasi maxaa loo fasirin karaa? Ma khilaafkan la sheegayaba weli salka ku haya arintaasi, mise wuxuu weli shaqadan madooba daba taagan yahay go'aankii ahaa aan wax kala bedelano? Horta sheekhu maanta xiniyu iska dayey, maasha allah baa la dhihi karaa, wadaadku si fiican buu u hadlay. Shacab badan oo ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtay aqoonyahankeeda maanta waxay arkaan oo maaragtay ay ku farxeen warka kasoo baxay sheekh Aden Madobe. Sheekh Aden Madobe sidaad ogtahayba waa nin wadaada, islamarkaana diinta wax si fiican uga yaqaana, horeyna usoo noqday gudoomiyaha golaha shacabka soo noqday, khibradna u leh markii loo feeriyo dowlad wadaaga iyo heshiisyada iyo waxyaabaha maaragtay dastuurka uu doonayo, aqoon u leh, micnaha khibrad u haysta. Marka qodobkan maanta kasoo baxay runtii waa mid ummadda Soomaaliyeed u farxi karto, maadaama ay jirto eedeymo hore oo loo hayay oo ah sheekhu intuu hadlo unbaa xoogaa loo dhiibay, xoogaagii markii loo dhiibayna dib uu jeedsani haddarana dib hadhowatur wuxuu rababaha ka qaato. Laakiin maanta inuu qodobkaasi uu ka hadlo u yiraahdo golaha shacabka waa in la keeno, heshiisada noocaas oo kale dowladaha waaweyn ay geliyaan waa in la fiiriyo, ummadda Soomaaliyeed wax faa'iidada ugu jirto golaha shacabka maadaama iyagu sha'een xildhibaanadu ay matalayaan shacabka Soomaaliyeed oo maanta aysa shacabka Soomaaliyeed cod lahayn oo codkooda uu yahay xildhibaanada ku matalaya golaha shacabka iyo aqalka sare, in la horkeeno oo marka iyagu ay go'aan ka gaadhaan sidaasina shacabku ay u laqaan haddii xildhibaanadu ayaan saxiyaan, arrin fiican wey. Waxaa sidoo kaleto Sheekh Aden Madobe markii koowaad uu ka hadlay kursigii Fahd Yasiin iyo sidoo kale kursiga Mahad Salaad oo haatan maadaama uu qabtay xil ka hooseeyo xildhibaanimada, in arintaasi u gebi ahaanba xil wasiir ka hooseeyo xildhibaanku hadduu qabto gebi ahaanba xildhibaanimadii waa uu ka tegayaa. Marka labadaasi kursi ayuu ka hadlay, siiba su-aashii la weydiiyey waxay ahayd kursiga Fahd Yasiin maxaad ka damacsantihiin? Bal arintan shacabka Soomaaliyeed see u arkeen, maadaama dowladii Maxamed Xuseen Rooble inay xanibto waan ogeyn, in xataa guddiga doorashada uu la saftay ra-iisul wasaaraha waan ogeyn gebi ahaanba, arintan Fahd Muyeel yaabay kula tahay ama mar dambe ma u tartamaya kursigaasi? Horta gudoomiyuhu wuxuu sheegay in go'aan laga gaari doono isla markaana fadhiyada soo socda lagu ansixin doono oo go'aan lagaga gaari doono kursiga Fahd Yasiin. Kursiga Fahd Yasiin, isagu Fahd Yasiin xaggiisa wuxuu sheegay inuusan micnoweynba ugu fadhininba kursi xildhibaan oo ama la hakeeyey ama la siiyey inuusan waxba u arkin. Wuxuu sidoo kale ta sheegay ciday rabaan inay siiyaan oo raalli uga yahay. Fahd Yasiin marka horta waa nin halka ka taagan oo nin wax u arkaba maaha, waa ninka yidhi dowladda aniga mabda'a ay wadato hataan ku qanco waardiyaan ka noqonaya, waardiyahaasaana ku qancaya ninka yidhi wey. Horta nin xil raadinaya oo kursi raadinaya ma aha, waa nin go'aankiisa, waa nin go'aankiisa horta lagu wareeray weeye. Ummadda Soomaaliyeed maanta cunuga ugu yar ninka ugu weyn ee boqol jirka maanta ay hadalhayntiisu ka dharagsan yihiin oo lala fajacay weligeed ma dhicin. Nin Soomaali oo yidhi dowladda haddaan ku qanacsanahay siyaasadeeda iyo qaabka wada aan ku qanco waardiyaan ka noqonaya ninka yidhi weeye. Horta marka gudoomiyaha wuxuu sheegayse in fadhiga lagu ansixin doono haddii iyo Fahd Yasiin lagu soo celiyo waa hagaag, oo isaga unbaa markaa la fiirinaya inuu qaato xasanadaasi oo ugu adeego bulshadii uu markii horeba ku matalayay. Haddii uu diidana markaas unbaa haddana go'aan kale ay ka gaadhayaan golaha xildhibaanada wax weyn oo muranna hadda kuma jiro. Ninkii qaatay ee loo diidayna micnaha laga hakiyayna waaba fasaxayba gabi ahaanba. Aad baa umahadsantahay dawadeel, waxaa jirta
jirta iyadana maalmi ugu dambeysayba waxaad moodaa dowladda xasan sheekh maxamuud inay ku mashquulsan tahay waxyaabo badan oo ku aadan dowladii hore waxqabadkeedii oo loo fasirinaya dhanka xun islamarkaana ay ku sheegayaan in ay wax badan haleeyay guddoomiyaha golaha shacabka ayaa sheegay in baarlamaankii tobnaad uu wax badan uu haleeyay islamarkaana haatan ay ayagu ku howlan yihiin hagaajinta iyo sidoo kaleeto waxqabadka la-aantii baarlamaankii tobnaad ku dhacday in ay iyagu haatan shaqooyinkii u yaalay ay haatan ku mashquulsan yihiin dhanka kalena waxaa maalmihii ugu dambeysayba beegsi lagu hayaa xubnihii u ololeynaya guriudhiska madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo oo la sheegayo qaar ka mid a in loo taxaabay xabsiga islamarkaana arrimihii ama howlihii shaqo ee socday ay gebi ahaanba gaabsi ku imaadeen dhanka kalena maamulka somalilan waxa ay ku howlan yihiin sidii loo xalin lahaa khilaafkii ka dhex qarxay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kaleeto guddoomiye ee madaxweynaha maamulka somalilan mudane muuse biixi cabdi waxaana la magacaabay guddi iskugu jira odayaal iyo culimo kuwaasi oo la sheegay inay xallin doonaan khilaafaadka u dhexeeya mas-uuliyiinta dalka ugu sarsareysa waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaa nagula wadaagi doonaa haddii ebi raadada daawadayaal waxaan mar labaad ku xasuusinayaa inaad janalka sabskribe saarto rukumato gambaleelka furato sifa aad u hesho wararkeena isdaba jooga kuwaasi oon mar walba halkan aad ka daawan doonta haddii ebi yara daawadayaal intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono waxaa inaga tahay sidaas iyo amaane allah.